waxaa la leeyahay kolkii hore ayaa waxaa jiray qolo kabadho ah, kabadho oo ah safarkana imika baayaca mushtariga ayaa marka uu tago xaggaa la odhan jiray kabadhe. Kabadhahaasi ayaa wuxuu qaadi jiray dhar iyo raashin, xaggaana wuxuu kaga bedelan jiray xoolo iyo subag iyo malabuun iyo harag, oo maa xoolo nool harag subag iyo malab oo may jirin dee lacagahan iyo waxa. Waxaa la leeyahay sida sheekadu leh, nin wacays la yidhaaho oo nin reer axmada ah ayaa halkan xoolaha ka qaadi jiray. Ninkaasi wuxuu ku degay reerugaas. Ninka reerugaaskii markii uu ku degay ayaa xoolihiisii la boobado, xoolo badan baa la dhacay. Nimankii reerugaas oo waxaa dhacay reer darar, nimankii reerugaas iyo qoladan reer xanduloo malaha xulufo ahaydee kolkaa oo calidan iyo nimankay walaalahaayeen iyo iyaguna halkaa la jiray ayaa waxaa gabiyey ninkii wacays la odhan jiray ee reer axmed. Magaca iidoor la yidhaa waa ninkii lahaa. Iidoor oo dhan magaca la saameeyey ninkaa keliya baa lahaa, oo maanta qabiilka isaaq la yidhaha iidoor loo yaqaan. Isaaq ma wada lahayn, awalna ma wada lahayn, axmed nuuxna ma wada lahayn, xitaa ninkaasun baa lahaa kabladda iidoor la yidhaah. Halkay ka bilaabantay halkaasay ahayd. Wuxuu yidhi dawlooy ba-ay reer ugaas la nagu dayn waa, haddii duubigii nool yahaan lana danqaabeen isagoo canaananaya kolkaa ninka meesha saaran, haddii duubigii nool yahaan lana danqaabeene dawlooy ba-ay reer ugaas lanagu dayn waaye, imika hadhuub laga dafsiin dere iyo luule, imikay darmada ii rakibi dahabadaydii dil miyaan ku sugi, xoolo waa dooga soo baxay buri gabaygaasu tiri. Nimankii baa xanaaqay reerugaas, hala tidhi wacaysow nafkahantaa ticin oo heedhe herer baa la geyn hadal xumaantaa. Waatay haleeladu darta harada oodnayde, hubkana maanan dhigin jeeran maal soo han koobsadaye, hantidii maxaa maqan haddaan heegan keed geliyo buri. Kolkaa xoolihii oo dhan waa la soo dhiciyey, dagaallo xunxun baa ka dhacay, laakiin maxaa ka maqnaa bahal cunaabi waaweyn oo raggu xidhan jiray oo makaawi la yidhaah ayaa nin mataan ciideed la yidhaah iska qaato. Mataan ciideed ayaa qaatay, kolkaasaa wacays baa gabiyey. Wuxuu yidhi ma makaawigaygan garduur lala mushaaxaynin, ma mataanka xidhan baan dartii loogu mari waayin, gabaygaa ayuu halkaa gabay dheer buu mariyey. Markuu kaa mariyey ayaa mataane intaasun buu doonayey inuu yidhaaho in ninkaa iidoor yidhaaho mataan la-aantii dalka lama joogi karo. Mataan baa faras soo diray, walaalkii buu soo diray. Wuxuu ihi faraskaa fuul kaana kaxeeyo wacays adoo sida ii keeno. Wuxuu yidhi intuu markuu u keenay baa wuxuu yidhi shanta reere baxa waadle waa kala shisheeyaan, mashiiriile shaf iyo gowrac waa kala shishlaadaan, labadeennan oo shaarignaa shuqul xumaadeene rag baan sharadii beenaynayee kuma shideeyeene, hadday sharaf lahaayeen baryaa soo shafeecsadaye, haddaa shayadii ku hure sharaca la qaada buri. Oo halkaasuu ku soo siiyey arrintii oo caynkaasa